على شاد غوا أكلت على كمدة عيدنا ودوك ولا جاي وعقلية هاي معناها مش جي ده جي ويسقروك وغلا رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كالصومالية شلي وحا وفري حفيس لوغو مقا عدري غير مقالكا دادوينها حفيس كاسي وحا لوغو قادي دونا عبشوين كا دادكا شعبكا حفيس كان وحا هيرجلسي هيادة نبسوغيدة إيا سردون كا قرن كا لسا مسوليين كالدوان أيا كاسو قيب غلي فريتان كا حفيس كاسي هدبا حفيس كان معو كتري دونا عبشادة دادكا دادوينها إيا دباتوين كا أي قبان وحان مكرفون كالدح قادلي qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho kuwaasi oo aynu ka wareysanay sida ay u arkaan xafiiskan ay hirgelisay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hadii ay jiraan cabashooyin markaasi iyagu ay qabaan oo ay geel lahaayeen xafiiskan aad iyo aad baan markuu soo dhaweynaya baahiyaha loo qabo waxa ka mid ah dadku inay caban jireen barnaamij inay sameyn jireen meesh markay waayaan cabashadooda ama dacwadooda meel ay si toos ah ugu gudbiyaan inay barnaamij iyo laamiga dhagax iyo lugo inay ku gubaan oo dadka iyo magaalada ay khalkhal galiyaan oo amniga wax yeelayaan ayay sameen jireen marka waxaan u maleeyaa xafiiskaas inuu dabooli doono baahiyihii ay ka mid ahaayeen in dadku fowdo iyo rabsho sameeyaan oo laamiga ay taayir ku gubaan waxaan kaloo annaga si gaar ugu baahanahay mootole ahaan mar waxaa jirta dhacdooyin badan oo soo mara oo askarta dawladda wadooyinka aan wada ahayn askarta dawladda qayb ka mid ah aan ka aragno sida askari macnaha wada iska socdo kale oo hubaysan xanaaqsan afka u duuban yahay hadduu rabo markaasna uu kugu sameeyo waxyaala sharciga ka baxsan oo kale xoog inuu kugu raaco inuu maaragtay wada aad ku socotay intaad asaga ka cabsatay aad ka leexatid marka waxaan u malaynayaa inay barnaamijyada noocaas oo amniga caawinaya inay maaragtay inuu xafiiskaas uu u noqon doono meel lagala xiriiro aragti fiican waaye aragti fiican oo xoogaa soo kordhiyay waaye inkastoo waddanka xoogaa dee maasha allah oo hore u socdo marka waxaan leeyahay dee inkastoo macnaha baalka hadii xafiiska la furay in dee bulshada qofka loogu adeegi lahaa waa bulshada mugtaha in bulshada dee warkooda si fiican loo dhagaysto oo macnaha wixii loo tixgeliyo oo macnaha xuquuqda lagu tumanin oo dee waxaa waaye dee muwaadin soomaaliyeed waa waddankii uu leeyahay meel uu ka aadan malaha maanta waddankiisa haddaa maanta adiga ku ciisho ama ku dhibaateyso ama baayis aa ku gudi weysid waxaa waaye dee qofkii waxaa waaye waa wax walba ka filo waa marka xafiiska waa soo dhaweynayaa si gaare dhallinyaradana dawladda waxaan leeyahay si gaare dhallinyarada ha u fiiriso cabashaada qaba akalta waxaa ka mid ah in ciidana wadooka ugu dhagaayo wuxuu ku leeyahay macnaha meesha gey haddaa gey weys qurun kuu qabanaa waxaan soo dhaweynaynaa dowladda soomaaliya oo noo furtay barnaamijka galmaqan waxa wey haddaana bitalleyda waxaan qabnay dhibaato aad u badan oo meelo badan ka timaada mana aan leenahayn xafiis ama meel aan ula noqono dhibaatadeenna markasta dhexdeenna oo maahana xamaasnaga imaan jirtay ayaana waxna uga jawaabi jirin ma lahayn marka hadda waxaan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol barnaamijka naloo keenay dowladda sida gaadiidleyda ugu horeyna dhibaatooyin dadka ugu badan qabaana magaalada aad usoo dhaweynaynaa si sharaf leh xafiis oo garnaqoo dadweyne oo cabashadooda uu ku dhiibanayso hadday dowladda soomaaliyeed noo furto waa soo dhaweynaynaa kolley marar fara badanaa dhibaatooyin inay nagu dhacaan meel aan u cawanno waa la een hadda meel aan u cawanna hadday dowladda noo furtay insha allah waxaan rajaynaynaa wax alla wixii oo dhibaato oo aan kula kulano shaatiga dowladda in meesha si cadaalad ee wax loogu qaban doono waana inaan meesha codkeena geysanno oo haddana wax laga qabanin waa mid laga fiican yahay codkeena markuu meesha tago oo cabashadeena aan gudbinno in xafiiska oo shaqeeyo waxqabad oo lahaadaa naftirkiisa laga rabaa kolley waa soo dhaweynaynaa insha allah zikri axmed muuse tv gisha dalle muqdisho